إن الصحراء بلا أصلين كما من قبلات تهيرا وستين بلا حكاد هاي بلا ظهر خوحي هاي أغيم حان كده هاي خوحي لرنسي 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 أكو عالي ستين فيك أمدت إن الدارسه أمر أحاي أمر أحاي أصد حاي أي أوار الصوقة دوار المدهي ترى البشيات مجرد فأسوا هاي كرف الله عواطم هم آدي آدي من يرادون كمين بشيطة بالكثيرة ترسوا تهيرا مقالة سلامو كهيرا يستي أيها السواء قلدين تاسوا ربا كانوا يسسون إيرانيين هل كاسوا حكا بحي خسارة بمشيئة باو على مدرد واقرتي قلت لغو دقال من مقالة واقع انت واحاوتي قبلك أنا مدعتو يدا ما من قبلية كهيرا يستي يكوتو على الباب ورأي على مدرد هيا موكا ورا ساسوا حدعا ما حد مشروع دعوة عجرا مشروع أهل دعوة على وامد حبوا يسألون من الآية هذا السبب وهذا بس هو دين كيسة قصري أو دين كنا يدون قا يقول عليك المدى بدين كنا واحد انتي واحد دعوة معي يقول الله ربنا من هذا كل الدعوة وتكتب كل كل الدجناء لكن هذا كل ذكر كل حيث هذا وده كل ترى وراء ماي اللي متكبر شيء حد يرى الله نحن ما هو الشيء كلام ما ويدا وحساس المطلوب marka tirada dhimashada labada dhinac ay isugu jirtaa waxaan sheegay hal dhimashay hal dhaawac oo bisrada dhinacba waayahay waxa leedahay maxaad noo kala saareysaa soodinkii dagaalay waxa arag in labada shaqaan ay isugu waayay waa soo saaray ma waxay ka dhigantaan aad heshiiseen heshiiskii shirkadda ay ku jirta anagu ismahayno gobolka dhexdiisa beeraha digal noqotay ismahayno laakiin dad la soo adeegsaday oo aan in qaar uga digayay oo isku waadaagay ila hadda shabeelaha markaad ka tiin hadda muddo maray ilaa 3 bilood ama ilaa 4 bilood laga joogo oo waaro maxamed ku soo qaadeen kuwa jabeen ayaa waxaan dhacday oo hadda weel yar oo magaalada saaya qabiga laga soo xado laga galay meesha kuuna miba lagu waxaan isku dayay inta badan inay u jirro waayo waa dad kale waa waayada labada maalmo meesha waxa ku dagaalamay waa isla meeshii sida dadka soo qasaaraha u yaraado annagana aan badbaado iyaga isku ku badbaado yahay shirkadeeda oo qabanay faasirada kulli waxa fuuftigiisu ma maalay lama wani karo waxa roo inaan ku weydiyo waxaad xustay in weerarka idin kula soo qaaday maxaa keenay in idin soo weeraro waxa jeelay maamulkii shabeelle ee meesha ka tirin jiray gobolka ka tirin jiray ayaa wani buusala waxa la yeelay wax qaalista u bartay kanigista waa ku dhigma garab hadaladaas ay noo dambeeyeen maxaa sababay dagaalka maanta oo aad xustay in idinka weerarka idinku bilowday sababta keentay maxay tahay sababta si xisa jeestay waxay tahay imankaasi waxa jirta salaad guuradii maamul goboleedka iraan istay oo ku beegan 12ka bisha toddobaad 2024ka ee carqaladeeyay argushaan darteed ay u sameeyeen waxa uu tahay shirkii bisha markii shaqo la qabsanaysay munaasabadeeda marka soo wuxuu qorsheeyay gobolka Hiiraan ee goobaha ay ka qabsatay inba cayimad annagu saan goobaha uga dhaqmi karna annagu awooddeeda ilaa uu ka hor istaagno ayaa waxaan diiday qalqal iyo dhibaato inaan dalka iyo dalka faraha uga qaadnay si ay goobta uga qabsatay haddii uu jeer tahay haddii jeer uu sii tahay haddii uu wax ka tarafa imanka maxaa la amray inta soo dhawaatay 12 bisha ku ah caawa ay doonayeen inay hakad diliyaan oo xaalad yaani magaalada saay dhibaato ka abuuraan magaalada haye taasa jeertay markaa ay weerarka soo qaadaan waa ku jireen dhawaaqyo badan waayahay waxaan ku weydiinayaa maamulkiinaan aad weertayn Hiiraan State madad iska soo socdo guriyooda habeenkii uu kala hoyday ba mise xarumu leeyahay waa inaan halka taala shaqada kaasoo waa qabad in hore jirti halka dambe ka bilowday laakiin waxa la leeyahay ayaa sali gudaha waxaad tahay gobolka iyo gobolkii sadda gobolka jiriya ee ku jiray inuu dalkiisa xoreeyo oo uu ka xoreeyo calan kasta oo ku soo jiray macluusiyiinta koowaad ee maanta soomaaliya ka jirta la oran karo sida militariga u tababaran yihiin oo ku dhisan yihiin waa iyaga marka ay sidoo kale taabo maaha calimaa guryooda u yidhaan dunida nidaam maamul waa la garanayaa marka qaabkeeba ku dhisantihiin waa jeer dowlad ee soo baraa dowlad yaa idin ogol idinku
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku magacaaban gobolka Hiiraan oo ka shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliyeen ay aqoonsan tahay markii soo horana lagu dhisay heshiis dhinacyadu ay isla ogolaayeen maamulka aad ku aad wadoodaan xagee buu ka shaqeeyaa madduurka kaliya ka talinaysaan ولكن يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب ان يكون هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي يجب